بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داوود يال كسو دوادا وروحي عالم كنغا سو غاري او ان كغا ايمانيا حرونتا دخه تلفزيون كا سومالي شانل اي مغالده لندن. قودوبدا وركي نغو دور كرونا وها كاميدا اتلسكا عيدمدا نبدغليدا ودوينكا اي دولدا جمهوريه فدرالكا سوماليا ايا مانتا وها اي soo bandhigeen munaasabad iyo dhoolatus ay kaga hadlayeen waxqabadkoodii sanadkii la soo dhaafay waxaana ay ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho. Ururada haweenka ee ka dhisan waddanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku shaaciyeen in aanay saamigi loogu talagalay haweenka ka helin xukuumadda cusub ee waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaaniyo ayaa waxa uu sheegay in wada hadallada ay Soomaaliland la galeyso dawladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ay sii socon doonaan tan iyo inta ay ictiraaf buuxda Soomaaliland ka helayso isagoo dhinaca kale habeenimadii xalaya xilkii uga ka qaaday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku xigeenka gobolka Saleela. Madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaase iyo madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Farole ayaa deegaanka Qaraaxis waxa ay uga qayb galeen munaasabadda culimada diinka deegaanada Puntland ay ugu qaybinayeen xoolo nool dadkii dhibaatooyinka ka soo gaaray duufaanada ku dhuftey deegaanada Puntland ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen oo ay ka hadleen golaha wasiirada cusub ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee Chuba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Wafdi xukuumadda Soomaaliland ka kooban horkacaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliland ayaa waxa ay munaasabad qaday sharaf uga qayb galeen deegaanka Gowsaweyn oo halkaasi ay maamulka iyo dadka halkaasi ku dhaqan ugu sameeyeen. Ganacsatada Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxa ay talooyin ugu jeediyeen madaxda cusub ee la wareegtay xilka dowlad goboleedka Puntland. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona. Daawadayaal, intaanan u gudagelin warka oo fidsan waxaad u diyaar garowdaan aqdar adeegga bulshada ah.